السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا انت انا بالله بينكو شكوين كنو عانا دياد كيشي جنال كانسو سبسكرايب كري مهتسيني عدن واحا بالله بيها شكرا. انا واحا انا هاي معالين سكول كردقي مهددي هستريقة شكرا انا واحا يقود عضي سنة كور واحا يهد معالين سكي عادي واحا انا كسو بحاي حيصد واحا انا بالله بنيسي حيصد سدحاد معالين والبن واحا وهزدال ساعو فري معلمين تنوية كلا دونايين معلم والبابا ساعدة سعو استعمال جرانيقة وحيان قري جري واقونا سياسي جري وحانا كلاو دياري جري عشرو معلم تان وان حيصدا كسو بحي وحا بلابني سي حيصدا كلي وحانا سعودي حافيز كمعلمين تو وحانا ربينا كفاية حابو انتي سي حيصدا كلا بلاب مركيان كفاية قيقدا ما يستنمع ربينا حيصدي ديسكا غلابتو مركيان حافيز كتاقي كدب waxaa ahay ibir oo inna ma isi joogin qolkan aniga mar walba la yaabana jiray waayo qolka waxa uu lahayd labadaas daaqadood mar walba waxa ku dadnay daahas iyo banaanka waxba looga arag walaa yaabana jiray sababta daaha loogu dado dad kale qolkan labada daaqad sababta loogu sameeyay maxay tahay waayo waa qol macallimiinta la shaxsiga caaban hadii loo sameeyo xataa maxaa loo dadi miis iyo kuraas iyo dhalo iyo fadhi iyo mashiinka kafeega xataa waa uu yaalay alaabta saanta soo tiriyeen waxay ku dhex jireen qolka kadib samicadda iskuulka ayaa waxaa laga sheegay in albaabada iskuulka la loo gareeyay arintan aniga hor umaana arag ayadoo iskuulkan ka dhexaysa laakiin horta hore waan u maqlay laakiin si iskuulkan horoga ma isa dhicin iskuulka banaankiisana cidna ma isi joogin haddii aan qof weydii lahaa markaynaan waxaan rabay soo tijaabiyo kafeegan dhigtay waan soo baxay waxaana kaloo rabay lacal haddii aan arto banaanka ku arko inaan fasaladooda ku xareeyo markii aan banaanka uga soo baxay hal qof banaanka kumaana arkin kadib waxaan u soo laabtay qolka macallimiinta kafeegeygiina qaataan u soo laabtay banaankan imaaday markii aan banaanka imaaday kadibna waxaan arkay nin dhinaciig u soo socdo wejigiisa markii aan fiiriyana bahalo oo ekaa foolxumadiisa shakiniga ma uusan jirin ninkan inuu aniga soo weerari doono markaas waan naxsanaa waxaan sameeyana lahay kadib waxaan go'aansaday inaan dib ugu laabto qolka kadib aniga xoog ayaan soo cararay albaabka ayaan xiray aniga ayaan isku aadiyay albaabka markii aan albaabka isku aadiyay kadib waxa uu bilaabay inuu xoog ugu soo gargaraaco anigana waxaan isku dayayay inta awooddayda ah inaan ku celiyo kadib ninka waxa uu bilaabay si tartiib inuu u soo gargaraaco u yiraahday iga furo albaabka aniga fikrad fiican lama ahayn inaan ka furo waayo ninkan wuu soo bursaday waxaan una dhahay gudaha soo geli qaabka markaas ila hadlana waan ka dareemayay inuu wax kale u baahan yahay anaa inuu anigii dilo taleefankayga ayaan la soo baxay waxaana rabay inaan maamulaha waxo un weydiiyey sababta albaabada loo gareeyay iyo ninkan qofku uu yahay kadib aniga si tartiib ayaan u weydiiyey qofku uu yahay markaas kadib ninka waaba uska aamusay manuusan jawaabin kadib maamulaha ayaan wacay laakiin maamulaha igama uusan qaban waxaan u maleeyay inuu BCI kadib mar labaad ayaan ku celiyey markaas ninkii ayaa gargaraaca iga joojiyey oo albaabka gargaraaca ayuu joojiyey markaas aniga waa yaabanaay xaaqaldana isdhahay hagowaadi mar kale ayaan isku dayay haddana inaan maamulaha waco laakiin hal mar ayaan waxaa maqlay muyaaradda oo la garaacayo waxayna ahayd qof burku garaacayo sida ugu garaacayo xoog ayuuna ugu waday waxaa una rabay inuu soo jabsho kasoo galo markaasna aniga waan naxsanay ugu dambaystina waa uu soo jabiyey waan naxsanayaa waayaana islahay waxaana arkay ninkii inuu yahay waxa uuna kasoo galay daaqadii gudaha qolka ayuuna soo galay markaas aniga albaabka dhinaciisaan u cararay markii aan albaabka kasoo baxay kadibna xoog ayaan u cararay waxaana galay fasal fasallada ka mid a waxaana soo xirtay albaabka fasalka aniga markaas ninka shakhartiisa ma aana maqlayn waxaana dareemay markaas inuusan ninkii soo dabagelin oo hadda nabad ku jiro markaas aniga waxaan sameeyey booliska ayaan waxay waxaan u sheegay inuu nin iskuulkii ku soo weeraray oo qolkii aan ku jiro uu ku soo jabiyey oo daaqadan iga soo galay markaas kadib booliska waddada ayuu ku soo jireen markaasi kadib aniga wax cod iyo shanqar ma aanan maqlayn wax yar kadibna waxaan samecadda iskuulka ka maqlay in nin la qabtay kadib waxaan usoo baxay bannaanka waxaana soo baxay askartii oo bannaanka joogto iyo ninkii oo la qabtay markaasna waxa uu sheegsheegaya hadallo oo anigii ugu hanjabaayay
بوليس كان وحا ويشيغ انو نكا يعني وعلان وميش والدة لغاسو خبتي. اوكي اصحابي شاكاد نيتاني كو اكتاي مركز سبسكرايب صار دياتك يشانا لايك ده مهتسانيت.